kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiin meel kasta oo aad daafaa caalamka aad ka joogtaan halkan waa janaalkeena libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka faaqdaa dowrarka waadaan oo kale habeen walba aad ka daawataan janaalkeena libaaxyada geeska qodobada ugu xiisaha badan ee aad caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan haddii ebweyne wadmana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee soomaaliya oo hirgelisay dib u habeynta qorshaha amniga dalka isla markaana wakiil ka socda beesha caalamka iyo midowga afrika isku afgartay in si toos ah loo dhaqangeliyo qorshaha ay dowladda federaalka soomaaliya soo bandhigtay xoga la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa roblana waxa uu wakiilada beesha caalamka uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka uganda oo soomaaliya u soo dirtay ciidamo ka qayb qaata howlgalka cusub ee artemis intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqdaa dowrarka janaalkeena libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadeenu halkan aynu ugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeenna daawad qodob walba oo ka mid ah barnaamijkan aragti ayaad ku leedahay qaybta hoose kaga soo aragtay dhiibaha noqoto aragtidaada mid wax dhisaysa waata aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduuniya aakhiraba oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online qur-aanka aha qabtirayaa baahidaas oo idil waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed waad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasalam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulan haboon saaxiibyaal daawadayaal soo laabasho wacan aynu ku bilowno sida hordhac barnaamijkeenna aad ku daawateen dowladda federaalka soomaaliya ayaa hirgelisay qorshaha dib u habeynta amniga guud ee soomaaliya xilli wakiil ka socda midowga afrika iyo beesha caalamka ee dowladda federaalka soomaaliya ay kala hadashay waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay shir looga hadlayay qorshaha soomaaliya ee la wareegista amniga guud ee dalka s t b a oo dib u habeen lagu sameeyey kaas oo uu soo qabanqaadiyey xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya dhinaca amniga qaranka waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka soomaaliya wakiilo matalaya dowlad goboleedyada dalka gobolka banaadir iyo saaxiibada soomaaliya ee ka taageeray dhinaca amniga dib u habeynta qorshaha ay soomaaliya si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ka taageerayso sidii ay ugala wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga dalka oo muddada laga shaqaynaya ayaa maanta la isku raacay hirgelinta iyada oo 1-30 bishan qorshaha la horgeyn doono golaha ammaanka ee qaramada midoobe qorshahan ayaa dhabaha u xaaraya soo afjarista magaca howlgalka midowga afrika ee soomaaliya ee amison iyadoona la isku raacay in magaca howlgalku noqdo howlgalku meel gaar ah oo midowga afrika ee soomaaliya looguna magac daray artemis si buuxdana loo soo gebagabeynayo sanadka 2024 dhanka kale waxaa la isla meel dhigay halbeegyada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka artemis qorshaha gebagabeynta howlgalkan iyo qorshaha bixitaanka ciidamada iyada oo la raacayo hagitaanka iyo jihaynta dowladda federaalka soomaaliya oo tallaabadan guul muhiim u ah soomaaliya dhammaan mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka qayb galay shirka ay dowladda federaalka soomaaliya ay la yeelatay saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweeyey hirgelinta dib u habeynta qorshaha qaran ee amniga guud ee dalka s t b iyada oo hoosta ka xariiqday in si buuxda loogu wada diyaar garoobo in dowladda soomaaliya lagu wareejiyo mas-uuliyadda amniga guud ee dalka wixii ka dambeeya sanadka 2024 geesta kale
Uganda ayaa ciidamo ka qayb qaadanaya howlgalkan cusub waxay u soo dirtay Soomaaliya. Dowladda Uganda oo ka mid ah dalalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca Amison ayaa waxay Soomaaliya u soo direen ciidamo horle kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka Tamisa. Munaasabadda lagu sugootinayay ciidamadaasi oo ka dhacday dalka Uganda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka difaaca Uganda UPDF General Wilson wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay waajibaadkooda u gutaan si wanaagsan kana hortagaan weerarada Al-Shabaab. Markaad aadaysaan Soomaaliya iska hubiya inaad soo laabataan idinkoo badqaba Al-Shabaab waxay idinku tahay halis weyn waa in aad aad uga taxadirtaan inay helaan xurriyad ay ku geystaan falal argagixiso ayuu yiri General Wilson oo ciidankan la dardaarmayay. Ciidamadan cusub oo dowladda Uganda u soo dirtay Soomaaliya ayaa door weyn ku yeelan doona howlgalka Artemis si loo wajaho dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ugu yaraan 6,000 oo askari, waxaana keenitaanka ciidamadan cusub ay ku soo beegmaysaa iyadoo 10 maalmood wax ka yar ay ka harsan tahay howlgalka Midowga Afrika ee Amison in lagu beddelo magaca Artemis. Waxayna ku beegan tahay beddelidda magacan 13 bishan aynu ku guda jirno ee Maajo. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa habka fogaan aragga ee aaladda Zoomka shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee magacooda loo soo gaabiyo C6 Plus. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Hirshabelle, hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha bini'aadinimo ee dalka ka jira iyo sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Wakiilada beesha caalamka waxa ay cadaadis ku saarayaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada golaha shacabka si loogu gudbo marxaladda doorashada guddoonka golaha shacabka iyo kan golaha aqalka sare ayna xigi doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaad ku daawanayseen barnaamijkeenna Faaqidaadda Wararka. Way nagaintaad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Mid lacayna intuynu dib u kulmi doonno aqyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. Dowladda Soomaaliya ee abniga qarankooda iyo abniga dalkooda ay la wareegaan, saas awgeed maadaama hay-adaha abniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa abnigooda la wareegaya, waxaan dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo, la awoodeeyo, taageero buuxdana la siiyo hay-adaha abniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Maanta ay taariikhdu ku aadan tahay 21-ka Maaj 2022-ka, waxaa howlkan hangarka ah ee xerada ciidanka cirka ee Afsiyooni lagu soo gabagabeeyay shirkii ku saabsanaa qorshaha kala guurka la wareegida amniga Soomaaliya. Runtii shirkaasi waxaa soo qaban qaabiyay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada, waxaa qayb ka ahaa oo ka soo qayb galay OBM-ka, sidoo kale Federal Member States-ka ama maamul goboleedyada, wasaaradaha ay markaa quseeso sida wasaaradda gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo shirkan goobjoog ka ahaa partnerka ama walaalaha Soomaaliya ka caawiya gaar ahaan qorshahan amniga oo ay ka mid yihiin UN-ka, AMISOM iyo sidoo kale EU ama European Union, dowladda Mareykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga iyo safiira kale oo markaa halkan goobjoog ku ahaa. Qorshahaas isaga halkan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay, waxaana 13-ka la geyn doonaa golaha amniga ee qaramada midoobay Security Council-ka, kadibna
qorshahaasi markay ansixiyaan waxa la fulin doona oo fulinta ay bilaaban doonta 10 April 2022.